odayaashan guurtida golahan guurtida marka imanka ima sida uu yahay sida uu yahay maanta waa rag u baahan nastiima markaa nin sagaashan jira ama sagaashan ka weyn ama sideetana oo caafimaadkiisii jir ahaan iyo maskaxaanba dee soo daaday dalkana wuxuun dee usoo qabtay xanaan u baahanya maanta in xoog laga doono maa dadku waxyaala badan bay ka sheegsheegaan saleebaan anugu waxaan qabaa saaxiibkay inay arrintaas ka hoostay waxaan leeyahay muuse xaaladda mudakordhinta ee golaha guurtiga waxaa ka dhashay khilaaf amba qallaaso siyaasadeed ay dalka ku qirantay political crisis markaa maxaa lagu dabiibi karaa baa islaata arrintaas bismillahi raxmaan raxiim arrintaa dee waxay la tahay dabalkeedu waa cad yahay horta odayaashan guurtida golahan guurtida marka imanka imasta uu yahay sida uu yahay golahan distoorka wuxuu siiyaa sifooyin lagu soo duurto shuruuc ay da-du ka mid tahay dhaqanka iyo diinta inuu yaqaanan ay ka mid yihiin shuruudaha kale wuxuu la wadaagaa golaha wakiilada boqolkiiba in dhowr iyo soddona labaiyosideetanka dhowr iyo soddon inoo ka mid a shuruudaha ma buuxinayaan maanta waxay ku yimaadeen dhexaltooyin ama waa in yaroo la keeno la yidhaho qoyska biilka u qaado waa bii bedelay ama adeeru yahay ama walaalkii oo dhoofay baaba uga tegey horta halkaa dee golo hawshii dadkii loo xilsaaray wixii laga doonayay hawlin baa ka maqan boqolkiiba labaatan in ka midi ama labaatan ragga ku jiraa maanta waa rag u baahan nastiima bini aadmiga marka uu caruurta yahay oo uu dhasho inta aanu xoogaysan wuxuu u baahan yahay daryeel marka aynu gabowno cimrigeena ninkiilaa cimrigiisa dar waqtigiisa gaadhaan dee qofku daryeel buu baahan yahay markaa nin sagaashan jira ama sagaashan ka weyn ama sideetana oo caafimaadkiisii jir ahaan iyo maskaxaanba dee soo daaday dalkana wuxuun dee usoo qabtay xanaan u baahanya maanta in xoog laga doono ma horta intaan sharciyad iyo dee la eega siyaasadiiba caqliyan boqolkiiba lixdan meesha ragga joogaa waa waxaan aan u baahan iyo waxaan hawshii laga doonayay halkan aan furin karin oo aan ku imanin safihii distooriga ahaa ee ku yimid safa'a dee geerida iyo hal iswatada